بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن صاحبي الهلكن وإذاعة كلمية كنا سودوا ذا قضى بذا ما أنت وجوه وين وركن دهور دقالو دحي عيدا مدحوقي على الشباب وكس عدد ديغان هو استقدق مدى بلعاد قبل كشابي لدحي مدحوينها بنتلان ومركة لدباي كل كلمية مسؤولين كترسن شركة دي بي وول وقعان تقوي سدكة بوساسو محكمة كتالة كينيا ومانت قادي سد عود درق له يستوير ردي على الشباب اي كو قادين دسمها وستقيد مول اي نيروبي بوليس في سومالي لان وهرقيس كو حري رقل الشيغي ان اي فافينيين دين تكريشتانكا دادتك روب اي دادكو دينتين او كد اي ديغا نكاترسن قبل كسول markale duhur wanaagsan waa isniin 5 bisha 10aad ee October sanadka 2020 warkeena duhur Cali Ibrahim Abdullahi ayaa soo saaray aniga oo ah Farxi Hussein iyo Cabdiqani Abdullahi Ibrahim ayaa soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhageysiyaal warkaasi oo faahfaahsan waxaan ku hormarinaa dagaal u dhaxeeya ciidamada xooga dalka iyo Al Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconaya deegaanka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe faafayna dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal haatan ka socda deegaanka ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya ay saaka qaadeen howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha Al Shabaab kaasoo ay ka bilaabeen deegaanka ku dhow degmada Balcad howlgalkan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa mid ay ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ka qaadeen fariisimo ciidamada dawladda ay ku leeyihiin agagaarka deegaanka Raaxoy oo ka tirsan degmada Balcad halkaasoo ayna howlgal ay ka sameeyeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya waxaana haatan lagu soo waramayaa in ciidamada xooga dalka Soomaaliya deegaanka ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ay halkaasii gaareen gaar ahaan deegaanka Daniga Boolakunto iyo deegaanka kale oo ka tirsan degmada Balcad qasaaro dhimashii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in uu jiro oo dhinacyada dagaalka u dhaxayay ciidamada xooga dalka iyo dagaalmayaasha Al Shabaab soo gaaray sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen waxaana haatan wali dagaalka uu ka socdaa deegaanka Basra goob ku dhow kaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo dagaalmayaasha Al Shabaab howlgalka intaysan bilaabin ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa la jaray isgaarsiintii ka shaqeynaysay gobolka Shabeelaha Dhexe muddo saacado ah taasoo gaaraysa ilaa 3 saacadood ee go'aanad saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay wadaan howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al Shabaab taasoo muddo la qorsheeyay in laga bilaabo gobolka Shabeelaha Dhexe ma jirto ilaa haatan qasaaraha rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka haatan socda ee u dhaxaya ciidamada dawladda iyo dagaalamayaasha Al Shabaab oo ka socda deegaanka Basra oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa magaalada Dubai ee Imaaraadka kula kulmay masuuliyiin ka tirsan shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku sugan magaalada Dubai ee xarunta dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa in halkaas uu kulamo kula yeesho masuuliyiinta ugu sareysa shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo maalmi la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya ayaa uga sii gudbay Imaaraadka Carabta, waxaana safarkaasi uu noqonayaa kii ugu muhiimsanaa ee uu kula kulmo masuuliyiinta shirkadda DP World. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la filayaa inuu la kulmo masuuliyiinta shirkadda DP World isla markaana uu kala hadlo arrimaha dekedda magaalada Boosaaso oo DP World aysan waxba ka qaban muddadii ay gacanta ku haysay howlaha ballaarinta dekeddaasi. Shirkadda DP World waxay dekedda magaalada Boosaaso ay kula wareegtay heshiis lala saxiixday 6 bisha Abriil 2017, waxaana baarlamaanka maamulka Puntland ee xilligaasi jiray ay gacanta ku duugeen 27-kii bishii Julaay oo ay ansixiyeen heshiiskaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxda shirkadda DP World ee uu hoggaaminayo Suldaan Axmed Sulaybaan ayaa xilligaasi qalinka ku duugay in DP World ay muddo 7 sano ah maamulayso dekedda magaalada Boosaaso. Nuxurka heshiiskaasi wuxuu ahaa in 2 sanadood gudahooda shirkadda ay ballaarin iyo casriyeyn ku samayso dekedda, isla markaana lagu kordhiyo 450 mitir oo balca, taasoo ay ku baxayso lacag dhan $336 million.
مدده هشيسكا كو قرنيد إن دكاد مقالادة بوصاصة لغو ديسو أيار دماتي لحدي بيش أبري لبكون ساقال يوتوبان يدو أيسان جرين واح شقاة أو لغاقب تاي اسمها إيا بلارين تا دكاد داسي وحا حسين مدني أنفرتي بيش فبروري لبكون ساقال يوتوبان بوصاصة لغو ديلاي مدحي بي أن أو بوتي شركة بي بي والأوقا بلسانا دكاد مقالادة بوصاصة يدو ديل كيسا أي الشباب شاكتين شان يوتوبان كي أبري لبكون ساقال يوتوبان مدحوين سعيد عبدالله الدني وصفر كوتا غي مقالادة دوباي ayaa halkaas kula kulmay madaxa shirkadda DB Well Sultan Ahmed bin Sulaiman kaasi oo ballan qaaday dardargelinta dhismaha dakada haya shay sanad iyo 6 bilood kadib waxba kama aysan fulin ballan qaadkaasi waana sababta keentay xilligan in markale Saciid Cabdullaahi Dane uu doonayo inuu la kulmo mas'uuliyiinta DB Well si looga arisado arinta dakada magaalada Boosaaso محكمة كوتا الله دالكا كينيا ايا مانتا وحاي قاديسا دعود دا رقلوه استو ويرر كيا الشباب كو قادين اسمها ويستي جيت مول اي مقالدا نيروبي سند بضان كهر محكمة كوتا الله دالكا كينيا ايا مانتا لغو ادا ان اي دقيستو كيسسكا سدحنين او لغو ايدين ايو ان اي عاوين دقال لمياشي ويرر كو قادي اسمها لغتو كاميستو اي كويا لا عاسمة دا نيروبي اي ودنكا كينيا سند كي لباكون سدحيو طبن سيدا اي قرويان قار كاميدا ورباهين تا ودنكا كينيا انك بادن بقول يو افرتن روحو مرخاتيا لها ياكو سوغن قدها محكمة دا عودان اي كو قادي سا رقاني لغو تهم ايو ان اي كاقا عانسيان دقال لمياشي ويرر كو قادي اسمها ويست قيدا هالك اي دي سنياشونا اي ديدين tuhmada loo haysto ee ahla shaqeynta ururka al shabaab sida ay wararku tilmaamayaan weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi bishii September sanadkii 2013 ayaa wali maxkamadaha ku yeelay wadanka Kenya waxa ka furan kiisas ku saabsan weerarkaasi iyo qaabku u dhacay waxana weerarkaasi uu kamid ahaa mid kamid ah weeraradii ugu xumaa ee Kenya ay ka geystaan dagaalamayaasha al shabaab Kenya ayaa feejignaan dheer ayaa ka muujinaysa weeraro laga geysto gudaha dalkeeda iyadoo ciidamo military ay ka joogan Soomaaliya kuwaas oo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha al shabaab ugu yaraan 67 qof ayaa ku dhimatay weerarkii lagu qaaday dhismaha Westgate Mall halka tar intaas ay ka badan ay ku dhaawacmeen iyadoo hanti badan ay ku burburtay wulisa ma joogsan weerarada dagaalamayaasha al-shabaab ay ku qaadayaan gudaha wadanka Kenya waxa kale oo jira dad badan oo ku xiran xabsiyada ku yaala wadanka Kenya oo lala xiriirinayo in ay gacan saar la leeyihiin dagaalamayaasha al-shabaab tan iyo 2011kii markii ciidamada wadanka Kenya ay soo galeen gudaha Soomaaliya ayaa Kenya waxa ay wajahaysay weerar culus oo kaga imaanaya dagaalamayaasha al-shabaab Booliska Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xiray rag la sheegay in ay faafinayeen diinta Kristaanka. Taliska booliska Soomaaliland ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad doonayo in gudaha Soomaaliland ay ka faafiyaan diinta Kristaanka. Afayeenka booliska Soomaaliland Faisal Xiis ayaa ku dhawaaqay in la qabtay laba qof oo ka baxday diinta Islaamka. Isla markaana doonayay in gudaha Soomaaliland ay ka faafiyaan diinta Kristaanka isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay. In ragal maxkamad ay ka soo muuqan doonaan waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliland inay ka fogaadaan shakhsiyaadkan oo kale dawladda ay ku soo wargeliyaan ciidanka boolisku waxay soo qabteen laba qof oo ah murtidiin diinta Islaamka ka baxay oo hadana ah daaciin diinta Kristaanka fidinahay taasoo ninku u yahay nin korka haya quraanka iyo fiqiga labada qof waxa ku dacweeyay murtidiin iyo daaciin inay yihiin ninku wuxuu korka haya quraanka kariimka ah iyo fiqiga cid kasto istaraha diinta Kristaanka xaway ku fidi ha ogsoonaato in ciidanka booliska cid ka baxsanaysa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyihiin waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xilalinta awoodda u leh dadweynaha Soomaaliland waxaanu si mugla ugu digaynaa kula boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah cid alle ciddii aragtana ay booliska si degdeg ah ugu soo wargeliso si kastaba haatee arintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo muddooyinkii dambe la hadalay in qaar ka mid ah iskuulada ku yaala Soomaaliland lagu barto diinta Kristaanka inkastoo xukuumadda Hargeysa ay arintaasi gaashaanka u daruurtay wararka gobolka Sool markaan hadii aan eegno daadad roob ay dad ku dhinteen ayaa ka daay deegaanka ka tirsan gobolka Sool ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay roob ka daay tuulada Dalyare oo ka tirsan gobolka Sool dadka dhintay ayaa waxa qaaday daad ka daay deegaankaasi iyagoo ku sugan beerahooda deegaankan ayaa sidoo kale waxa laga soo sheegayaa in khasaare uu gaarsiiyay
dadka beeraleyda kuwaas oo ka qaaday injiinadii sidoo kalena uu ka burburiyay ceelashii ay ku waraabsanayaan beeraha waxaa sidoo kale dadka deegaanku sheegayaan in khasaare ka soo gaaray dalagyadii uu beeraa oo dhammaan uu qaaday roobabkaasi ka daayay maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi roobkan ka daayay deegaankan ayaa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda beeraha Soomaaliland waxay uga digtay dadka ku nool deegaanada Sool iyo Sanaa kuwaasi oo ay sheegtay in maalmaha 6da bisha uu ka dii doono ilaa 5da bisha uu ka dii doono roob duufaano wata islamarkaana goobaha balyada iyo sidoo kale goobaha dooxyada ay ka durkaan dadka ku dhinta dadadka ay ku nool deegaanada Soomaaliland ayaa soo badanay iyagoo xilliyada roobku ay daayaan ay dadku ku soo rogmadaan dooxyadu iyagoo lugaynaya isla wararka dadadka la xiriira ayaan ku jirnaayay hay'adda UN OCHA ayaa ka digtay dadad hor leh oo ka dhasha roobka urtay qaybo ka mid ah Soomaaliya xafiiska OCHA oo qaramada midoobay u qaabilsan isku dabaridida arrimaha bini'aadanimada ayaa waxaa walaac xoogan uu ka muujinayaa roobabka dayrta oo ka daaya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah in xilligan ay sababi karaan in fatahaadu ay ku dhuftaan deegaano dhowr ah oo dad nolosha la daalaa dhacaya iminkaba ay ku nool yihiin xafiiska UN OCHA ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo baxday waxaa lagu sheegay in roobabka dayrta oo iminka ka curanaya deegaano ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Soomaaliland in ay u muuqdaan in dad badan noloshooda khatar ay gelinayaan loona baahan yahay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada inay iska kaashadaan sidii dadkaasi noloshooda loo badbaadin lahaa waxaa sidoo kale warbixintan lagu xusay inay suuragal noqon karto in webiyada Shabeelle iyo Juba ay ku fatahaan dadka hareeraha webiyadaasi deggan loona baahan yahay in dadkaasi ay isaga barakacaan ka hor inta aysan xaaladaas la soo gudboonaanin roobabka dayrta oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga da'ay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in meelo badan fatahaado ay ka dhaliyeen isla markaana dad badan ayaa waxay bilaabeen in guryahoodii ay isaga barakacaan si fatahaadahaasi saameyn noloshooda aysan ugu yeelan inta la xaqiijiyey 8 ruux ayaa ku geeriyootay 10 kalena waa la raadinayaa kadib markii si qasab ah loogu tuuray doon lagu tahriibiyay xeebaha dalka Djibouti tahriibiyashan oo u badnaa Itoobiyaan ayaa ku sii jeeday dalka Djibouti waxa ayna doonta laga daadiyay ay ka raaceen dalka Yemen sida ay sheegtay hay'adda caalamiga ah ee qaxootiga IOM la yiraahdo warka soo baxay hay'adda ayaa lagu sheegay in ciidamada badda Djibouti ay badbaadiyeen 14 ruux kuwaas oo hadda la daweynayo afyan u hadlay hay'adda IOM ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in tahriibiyashan ay ka laabteen dalka Yemen oo ay doonayeen in ay dib ugu laabtaan Itoobiya oo ay markii hore ka yimaadeen kadib markii ay ku adkaatay in ay ka gudbaan xadka Yemen iyo Saudiga u dhaxeeya xanuunka corona dartii afyeenkan waxa uu sheegay in kooxihii doonta watay ay dadka si qasab ah badda ugu daadiyeen kadib markii dagaal u dhaxmaray meedka 8 qof oo laga helay xeebaha Djibouti ayaa la aasay sida ay wararku sheegayaan ciidamada badda Djibouti ayaa baadigoob ugu jira 12 ruux oo kale oo la aaminsan yahay in ay doonta saarnaayeen hase ahaatee badda lagu riday 3-7 ee la soo dhaafay qiyaastii 2000 oo tahriibiyaal bariga Afrika ka soo jeeda oo Yemen ka tagay ayaa gaaray dalka Djibouti